kulankan oo ahaa mid ballaaran oo lagu taageerayay sharciga cusub ee markii ugu horeysay ay yeelatay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiirro ka tirsan xukuumadda, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobjoog ka ahaa madashan lagu soo dhaweynayay sharciga NISA kaasi oo dhawaan ka soo gudbay labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadibna uu saxiixay madaxweyne Hassan Sheikh Mahmoud. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay madasha oo iskugu jiray shacab iyo siyaasiyiin ayaa si isku mid ah u taageeray sharcigan iyaga oo xusay in muhiimad gaar ah ay leedahay in hay'adda markii ugu horeysay ay yeelato sharci lagu xakameeyo. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee ka soo qayb galay kulanka ayaa soo dhaweeyay sharciga cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. mahad maxamed salaad waa uu mahad celinaynaa in 53 sano kadib inuu asagu nasiib u yeeshay inuu maarata shindisaas oo sharcigaas meel marsiyo oo golaha wasiirada iyo golaha labada baarlamaanba ay meel mariyaan madaxweynuhu saxiixo ummadda Soomaaliya waxay u tahay diilo iyo muxuu ahaay horumar runti taliye mahad maxamed salaad waxaan ugu hambalyeynaa waxaan ku dhiiri gelinaynaa waxaan ku farxad gelinaynaa inuu san jirin taliye ugu horeeya caaway nasiibkiisa iyo xilliga uu ku socday hay'adii inuu u sameeyo sharci 53 sano kadib waa nasiib si gaar Ilaahay u siiyay. dhanka kale xildhibaanadii madasha ka hadlay ayaa sheegay in golaha sharci dejinta dalka waqti wanaagsan ay ku bixiyeen meelmarinta sharcigan oo muhiimad gaar ah u leh dalka. in 63 sano kadib ayay maantay yeelatay hay'adda nabad sugidda qaranka sharci maantay ayay mudan tahay in lala shaqeeyo. shal hadii madmadow nooga jiray maanta waxaan leenahay sharciina kala celiyo. aniga waxaan ka mid ahay xildhibaanadii ansixiyay sharciga aqrin dheer u kuurgelid dheer kadib adinku hadii wax laga yaabo inaysan idin soo gaarin laakiin website-kooda ka daalacan kartaan. waxa la sameeyay sharci idin kala jideeya حقينا يا حقوده. وحنا صوابي وحيد دريم كران ظروفي وصوش قيان شرع الآن تدبك إلى ذي دريم كران. وحن مركي جودك أمني قال لك يعني سؤالي أوه الرئيس أو نهر قبصة وحيد هذه شرع الآن لقمة شقي كرو ولقى شقي كرا ولقى شقينا لكن واجه الدلق لقى شقي ما يدبته لقى شقيه. ugu dambeyntii wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al-Cadaala ayaa sheegay in sharcigan gacmaha uu ka xirayo dambiilayaashii sida qaldan u adeegsan jiray awoodda hay'adda. dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka qiimaha badan ee halkan caawa munaasabada waqtiga badan u fadhiyay runtii hadalkii qiimihiisii iyo macnihiisii iyo nuxurkiisii inta waa la sheegay meel fiican oo qiimo badan oo maaragtay in la dhaamo maahan aan wax hadal macna leh ka dambeyn ayaa la dhigay. waxaan markii hore jeclahay runtii inaan u mahad celiyo dadka qiimaha badan ee waqtigooda u horay munaasabadan taariikhiga ah iyo dadkii soo agaasimay. mahad celin ka sokow waxaan rabaa inaan 3 kelimo oo kooban waqtiga dambe la joogo awgeed aan ku soo koobo oo laba ay saameyn gaar ah ugu leedahay midina ay xogsiin tahay. labada saameynta gaarka ugu leh waxay tahay munaasabadan waa laga soo sheekeeyay qiimaha ay leedahay iyo dadaalka dawladda iyo hay'adda si gaar ah nabad sugidda iyo sirdoonka ay soo galiyeen. waxaas runtii aniga saameyn gaar ah ugu leh inaan joogno munaasabad caawa lagu taageerayo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya sharci loo sameeyay oo ay soo abaabuleen dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskood u goostay in ay soo dhaweeyaan sharcigaas oo ku faraxsan in ay garab istaagaan hay'adahooda amniga. waxaa runtii xiiso iyo farxad gaar ah igu leh munaasabadan waxaa ii soo wacay oo igu soo casuumay dhalinyaro aan ka tirsanayn dawladda Soomaaliyeed, shaqaale aan ahayn, mushaarna aan qaadan, kuwaas oo dareenkoodu uu jeclaystay oo go'aansaday inay isbarbar taagaan sharciga loo sameeyay hay'addaas oo ay u arkaan markan inay u adeegayso maslaxadooda. waa runtii safar dheer oo aan sahlanayn, waana shaqo ay adkayd in lagu riyoodo waqti aad u yar ka hor. marka dareenka dadka Soomaaliyeed bisaylkiisu waa guusha ugu weyn oo waxa muuqda oo dhanka weyn qiimaha qalbiga qofka gudihiisa waxa ku jira iyo waxa uu dareemay dawladnimadeenu inta ay gudaha ugu jirto qofka muwaadinka qalbigiisa ayay sal adag leedahay inta ay ciidamo leedahay iyo inta ay taange leedahay iyo inta ay guriyo leedahay sal adaygeedu ma aha sal adaygeedu waa inta qofka Soomaaliyeed ee muwaadinka qalbigiisa ay hoos u jirto oo ay qodan tahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee munaasabadan soo abaabulay ee dhiiraday ee go'aanka gaaray waa mahadsantiin ayaan leeyahay magaca dawladda Soomaaliyeed baan idinku mahad celinaynaa muhiimad gaar ahna ay u leedahay arintaasi ummadda Soomaaliyeed waa markii ugu horeysay oo tan iyo markii la aasaasay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay yeelanayso sharci cusub waxaana sharcigan soo melmariyay labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyadoo ugu dambeyntiina uu saxiixay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Hassan Sheikh Mahmoud Hassan Sheikh Mahmoud Shabeelle TV Muqdisho.